maanta ay bishu tahay 12kii 2020ka waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe axmed cali tool egsmeel ka durduro anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe axmed cali tool waxaan aad iyo aad u salaamayaa waftiga qiimaha leh ee uu garwadeenka yahay wasiirka waxbarashada jamhuuriyadda soomaaliland oo maanta nagu soo booqday goobtan iyada ah waa idinka arkaya oo waxa weeyaan iskuulku khatar buu ku sugan yahay iskuulku waa iskuul qadiimiya waxaa la dhisay 1960-kii iskuulka waxaa ku gudaaman dooxa aad arkaysaan oo khatar weyn ku haya ubadkii iyo waxa weeyaan hantidii dowladdaba saasuu wasiirku noogu yid maanta noo soo booqday iskuulka waxa weeyaan hoose dhexe waxaan dhigtaa arday gaadhisa 307 arday waanaanu soo dhaweyna wasiirka waxbarashada iyo waftiga hogaaminayo ka xukumad ahaan wixii dee hawsha loo dhaqaaqayo dee waxa weeyaan insha allah haddii alla yidhaahdo waan ka rajeynaa wax wanaagsan. Halkan maanta aynu ku sugannahay aynu joognaa waxa weeyaan waa dugsiga axmed cali tool egsmeel ka durduro waftigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed xamed diiriye. Maanta halkan wuxuu yimiday siduu xoogaal iyo indhayndhayn uu ugu samayn lahaa waxna looga qaban lahaa dooxii weynaa ee Hargeysa oo runtii ku soo fiday dhankii dugsiga oo runtii aad aragtaan derbiga intaa leeg inuu saaran yahay maxaan kulaayay dhismihii dugsiga aanay wax kooban oo mitrahay ay uga hadhsan yihiin. Halka waxaa idinka muuqda gebiyan hore oo waxa weeyaan waqti hore la dhigay oo uu dooxu halkaa ku joogay hase yeeshee wuu soo fiday dooxii markaa dee dhulkii banaanaaye uu iskuulku lahaa ayaa maxaan kulahay bar ka midii ay laagtii dooxa noqotay. Markaa sidii hawshaasi wax looga qaban lahaa waxa weeyaan wasaaraddu iyadoo dee hogaaminaysa laamaha kale dowladda ee khusayso maxaan kulahay sidii wax looga qaban lahaa hadday wasaaradda arrimagudeed noqoto iyo hadday noqoto dowladda hooseeye intaba sidii la iskaga kaashan lahaa badbaadada maxaan kulahayeen dugsigaasi ay ku jiraan ubadka tiradooda uu maamulo hore u xusay 300 dheeraadka ardaya iyo hantida dugsiga halka taala. Dugsigani waa dugsiyada ugu facaweyn ee magaalada Hargeysa. Ingiriisi waa dhisay 1960-kii dhisay. Mid kaliya maan fariin gaar ma waxaan u dirayaa waxa weeyaan bulshada ku dhaqan deegaankan ku dhaqan iyo maamulka degmada ee maxaan ku dhahayay degmadan 2013-ka May iyo saldhigyada booliska ugu dhowba. Dooxan waxyaabaha soo fidiyay waxaa ka mid ah iskarogooyinka ciidda ka gurta maxaan ku dhahay dooxa ka gura ayaa qayb xaalada ka ah. Halkan aad aragtaan waxay ka qodeen niistii bay ka qodaan had iyo goraale markaa markastoo gotaankii uu ku bata xaggan daadkiina wuxuu soo janjalsamayaa maxaan ku dhahay xagga iskuulka. Markaa bulshada waxaan leenahay muwaadiniin wada noqda oo heegan ka wada noqda wixii dhibaataynaya maxaan ku dhahay dooxa laftiisa dhibaataynaya wixii dhibaato maxaan ku dhahay fiitaankiisa ka qayb qaadanaya inaad dhinac uga soo jeedaan. Runtii Ilaahay baa mahadle saaka halkanina keenay. Haddaan in yaroo xusuusa dib u noqdo anugu waxaan la soo hadlay darawalka deetana wixii guri meel ka durduraan joognaa. Meel ka durduro joogitaankeedu macno kaloo gaara bay aniga shaqsiyan iyo dhadhan iyo dareen kaloo gaara ayay runtii ii samaynaysaa. Gaabiyankani hadumo oo hawshan waxaan kuli soconaysa iyo waxaan kuli muxuu ahaa dugsigan waxaan kuli dooxi ku soo fiday marka laga yimaado buqcaddani waa buqcad runtii xusuus gaara leh. Si walba waxay u tahay taariikhii la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dugsigan iyo eryada dugsigaasi bay inoo badbaado qaran ahaan macno weyn bay noogu fadhidaa. Haddii raadkani ma saxmo dhammaan gaabinka iyo dhulkaa iminka dooxu ku fidayo oo dhan meel walba xabaal wadareed ba ku jirta. Raad runtii u baahan inaynu xil iska saarno oo badbaadino oo samato bixino oo meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Markii horeba daad hun baa dayna tusay meeshan in mushaakil jiro oo waxaan kuli muxuu ahaa daad hun baa soo saaray xilligaa horeba. Mar kasta oo sida maamulaha dugsigu ii sheegay daadkani waxaan kuli dhinacyada dooxa maraba lafaha soo baxa deetana ardayda iyo iyagu waxay iska kaashadaan inay meel shisho oo kale ku aasaan. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkii horta halkan dee lagu suuqay gacanta ka xaqdin si naxariis jana ka waraabiyo mar labaadna qaran ahaan badbaadinta iyo dee usoo gurmashada halkan taariikh kale iyo xusuus kale inagu leedahay
waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu han weynahay maadaama wafdu wasiirku waxa ku hoggaaminaya goobta maryaaga simi guud oo dee awoodihii fulinta ee wasaaradda waxbarashadu ay goob joog yihiin saaka markii informationku dee runtii soo gaadhayba markiiba way soo dhaqaatiyeen kalsoonina waxaan ku qabaa inuu qaranku halkan dee gurmad ka geli doono si dowladeed wax looga qaban doono raadadkan kale ee meesha ku yaallana aanu dhammaanteen dee iska kaashan doono sidii waxaan ku dhamxuuha ay subanta bixi lahaayeen dugsigu waa dugsi qadiima oo dee taariikhiya oo dugsiyadii dee ingiriisku dhisay markii uu dalkeenna waxaan kuri dee u joogay ah sida marar dhexa laga sheegana dugsigan waxaa macalinkan noqday macalinkii weynaa halgamaagi taariikhiga ahaa maxamed mooge liibaan waa dugsi waqtiyada qaarkood dee ahaa dugsiyada dee farakturiska ee magaalada ku yaalla marka dambena waxaa loogu magac daray dee aryooyadii ugu magaca weynaa ee gobolkan murad jeex axmed cali toor ayaa loogu magac daray waftigan uu hogaaminayo wasiirka mudane axmed maxamed diiriye ujeedada maanta halka nimeerta waxa weyaan waa qeyb ka mid a booqashadii dugsiyada wasaaradda madaxdu samayn jirtay laakiin waxaa warwarle maanta iskuulkan mal ka durduro ama axmed cali toor iminka la yidhaahdo oo runtii ka mid a iskuulada taariikhiga ee gobolka murad jeex ku yaalla oo khatar iyo halis fara badan ee ku haysa markaa dooxan iminkan taaganahay sidaad ka aragtaan markaa muuqaalka dowx markii hore halkaasuu ku joogay markaa bartaa gaabiyankaa hore oo ka burburay ilaa dhowr ilaa boqol kilomitr ama laba boqol meel aba noqonaysaa intay isu jiraan masaafada intaa leegu dowxu soo go-ay runtii waxay muujinaysaa in uu xawli ku socdo markaa dhibaatona kule laba u kala baxdaayo midna waa mid dadku ay sameeyeen midna waa mid dabiiciyo dooxyadii iyo waxaasuu keenay in dadku halkan waxaa ku badan intata dadku sameeyeen baa ku badan markaa kow waxaan ku codsanaynaa horta laamaha kale dowladda khusayso haddii amniga tahay haddii dowladda hoose tahay hadday deegaanka tahay haddii kuwa kale tahay ba dadka halka horta iskarogooyinka ka qaadaya ciidda ka qaadaya intay sharciga la tigsado waayo waxay hantidii dowladdatii dadkay halis geliyeen naftii binaadankii halis geliyeen marka halkan waxaan horta baaq aan duraynaa waxa weya anagu haddaan wasaaradda nahay oo wasiirkuna hogaaminayo wax kasta wasaaraddu ay qaban karaysa diyaar bay u tahay ciddii kale khusaysa markaa hadday dowladda hoose tahay iyo hadday laamaha kale tahayna in arrinkan si weyn laysaga kaashado ayaan runtii soo jeedinaynaa. bismillaahi raxmaan raxiim. sidii ay madaxdii ka horreysay sheegeen maanta oo bishii saddexaad ay tahay 2012-ka waxaanu soo booqanay sidii caadad ahayd dugsiyada mid ka mid a oo ah malka durduro oo iminka axmed cali toor la yidhaahdo sidaa halkan ka aragtaan iskuulku wuxuu ku yaallaa gerbigani naga sarreeya gerbigani naga sarreeyaana waa kii laga soo faqay xabaalihii xabaal wadareedyadii ee lagu asiray ilaahay u naxariisto dadkaa iyo qof kasta oo ku dhintay gacan ka xaq daran iyo dhammaanba muslimiintii dhimatay inta noolna ilaahay caafimaadkaas iyo dhibaatadan ka dulqaado inta dhibaataysan laakiin qof kastaa marka xasuuqaa la sheego ee askarina ee dad halkaa dee lagu dilay ama lagu xabaalnololiyay markuu maqlo wuu naxayaa wuu argagaxayaa wuxuu arkayaa meeshaa dee inuu dembi ka dhacay xuquuqda bini aadanka iyo caqliga saliimkaaba lid ku ah laakiin waxa ka sii daran markuu qofku isagoon islahayn cidba dil dee aan islahayn haddana dayacaad uu sameeyey ay dee xasuuqaasoo kala geysato amay dilka ama ay dad layso qof walba ilaahay baa qoray dee maalintuu dhimanayo ama qof ha ku dilo ama dee sababo kale u dhimo laakiin dee haddana iyadoo ilaahay uu qoray baa haddana qofkaa dilay ama qofkaa dayacay ayuu dee dembigiisii qaadayaa marka dayacaad badan oo mararka qaarkood aanu la kacbahayn baa dhacda halkani iminka waxaa la mid a qofka halkaa iska rogooyinka halkaa ka gurtay ciidda ee dooxi halkaasuu ahaan jiraye malaa konton boqol mitr buu iminka inoo jiraaye ilaa intaa soo waday iskuulkaa kusoo waday iskuulkaa hadduu ku dimo waxay la mid yihiin xasuuqii halkaa laga geystay xabaala wadareedka halkaa ku jira bay la mid yihiin marka gaadi kasta oo iska rogaa ama cid kasta oo ciid ka guranaysa halkaa ha ogaado dembiguu ku jiraa ciid baan guranayaa niis baan guranayaa anaan u hayne
inuu caruurta yar halkaa iskuulka ka dhiganaysa derbiga inay naga sareeyo ilaa inta ay ku soo wadeen xabaal wadareedka dadkii dambigaa galay xasuuqa geystay xasuuq la mida weeye cidda lagu qabtana dee wadda sharciyaa la marinaya halka fursadan waxaan uga faa'iisanayaa qofka halkaa lagu qabto ee ka guranaya ciid inkaba ogow dembigaad gelaysaa miisaankiisu halkaasu gaadhaya markaan usoo noqdo iskuulkan dee waa aragtaan doox maalin walba uu soo gurmayaa markaa wasaaradda waxbarashadu horta maanta waxaan samaynaynaa saana caruurta halkaa uga soo dhicin halkaa taar baanu ku soo xidhannaa waxaanu la kaashanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose ee hargeysa wasaaradda deegaanka iyo dadweynaha waxaanu ka shaqayn doonaa inta aanay bishaasi dhammaan haddii ilaahaynaanu xilli roobaadka soo gelin in aanu meeshaa wax ka qabanno inta aanu meeshaa wax ka qabanayo kadibana dee ciddii lagu arkaa dembigaasay gashay dadweynaha iyo ciddii kale nagala qayb qaadasanana waxaanu usoo jeedinaynaa inay nagala qayb qaataan